انسيد ميديا فلان هدي انا وخصو تاع سبسكرايب تاع رقم بالك فرو داو وركي او قدام بي قرشه حلس او لدوني لو سو قب قبط شيخ شاكر ايو حاف اي دوله ترك الصومالي دجسي قيانه دوله فرك فدرالك الصومالي اي رل ربط حاب يا شيخ شاكر طلابدي ما انت لا قاضي اي عدينيسا اسلام مركاتنا قور قور لا سي اود او بدن اي غلمودو كسي كسبها اهاتي سيده لو سو خرغري لهاي اود اما دقاله ايا امين كلس كديهيا أصحاب أهل السنة والجماعة أو ننكده هو بيسن أيات تاسي أخبليني مرنبا حافة دي أو أخبر العقو قاتو أهل السنة والجماعة ما أخبر الدون تاسي دا موقت الدولة الصومالية أيات دي جيسي قوشع السب أو أيكو قمان يسور دمان دي غانا دي قلمدو سي قرقور ما ملكا ونقضو من أود أهان استعمال إسلام مركاسيني قبي أهم بقعانتي سلحوز كينو شيخ محمد شاكر أهل السنة والجماعة والدورة بالله بشان مدح وينها قل مدوك يحافو قال كعيو كسوغنا أيا وحي مركاسي في الله صومالي ربطا إني دبر جبين كسام أي صلابات وبا إسلام مركاسين أي مد حدها من هال هال أسيبتو سيكا سواها آتي حافا يا آد أفوضي سام مركاسين ودي هذا الكيسة أي دويهين ما دام الله عقل وسوي حريقي لكرو أهل السنة والجماعة أيا دن كيدا أود داسي أود عيدا هايشة إسلام مركاسين آمر النبا aqbaleen in lacag ay ku qaadato si kasbaha ahaatee waxa la doonayaa deegaanada ay maamusho in halkaas laga soo wada qabsado ciidamada xoogga dalka Soomaali la geeyo isla markaasina ahlu sunna wal jamaa'a oo la soo gali kadibna mid saraakiisheeda saraakiisha ciidamada xoogga dalka ay qaybta ahlu sunna wal jamaa'a ha loo soo siibo kadibna ay soo dhiibaan warar soo baxay maalmo ka hor waxa ay sheegayaa in xaaf dhuso mareeb laga soo gooyay hase ahaatee dib u dhac ayaa ku yimid isku soo dhawaanshihii jiray waa uu fashilmay ayaa la yiri inkastoo dadka ka agdhawaa xaaf ay sheegeen in wada hadallo kale bilowdeen haddana waxaa la isku fahmi waysan yahay lacag la siinayo isi qorqor calee masaarkiisa u tago xilkana u wareejiyo sigasaba haatee waxaa macquul ah in madaxweyne xaaf uu lacagtii loo ballan qaaday isla markaasina uu doonayo in marka hore cash loogu keeno sigasaba haatee hadda kor ayay been u sheegtay madaxweyne farmaajo khayre isla markaasina lagu booday lacagii loo ballan qaaday taasi ayuu markala ka cabsanayaa taliyaha booliska Soomaaliya sarreeya guuta cabdi xasan xijaar ayaa maanta soo saaray digreeto uu dhammaan deegaanada xorta ah ee galmudug ugu magacaabay taliyayaal cusub oo ciidanka booliska ah taas ayaa meesha ka saaraysa in taas ayaa cadeynaysa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhammaan qorqor la horkeeni doono ee qaybaha galmudug isla markaasina iminka ayaa taliyaashii hore la bedelay kuwaas oo laga shikisanay iminkana la geeyay taliyaal booliis oo hoos tagaya madaxweyne qorqor taas ayaa lagu micneeyay in awood ahaan ay dowladda rabto in axmed cabdi qorqor loo gacan geliyo galmudug iyo ciidanka dowladda maamulkaasi ay hayaan sigasabaha arrinta ayaa laga yaabaa inay xiisad kale isku bedesho hase yeeshee ilo lagu kursoon yahay ayaa sheegaya in ahlu sunna ay bilowday dib u soo celintii ciidankeedii si ay gurceel dhuusmareeb iyo mataban ay markii hore haysteen gacantooda ku soo laabato taasi ayaa ayadana ah mid meesha haddii ay samayso ahlu sunna wal jamaaca isku dhac ciidan oo imaan karo si kasaba ahaatee xiisadaasi ayaa iminka dowladda federaalka Soomaaliya ay rabtaa in awoodda u gacan geliso master qorqor labadaasina lacag iyo awoodba ay ku soo xirgeliso haddii ay u suurgasho waaye nabad iyo nolol ayaa cir iyo dhul isku dayaysa in ay isku keento labadaasi qofood ay hoos keento qorqor taasi haddii u dhacdo waa ay guuleysteen nabad iyo nolol ayaa la leeyahay qorqor oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka isla markaasina galmudug ka wado doorashada qaabkii u dhici lahayd halkaasina tababar siinaya guddi kale oo loo tababaray in halkaasi doorashooyinka lagu qabto madaxweynaha maamulka galmudug ee axmed cabdi kaariye qorqor ayaa xalay kulan la qaatay ama kulan soo dhaweynaha la qaatay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka xaliime ismaaciil xaliime yarey kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ee dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka cali daahir ciid isla markaasina si weyn halkaas ugu soo dhaweeyey ugu horreyntii madaxweyne qorqor oo madasha ka hadlay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ee ay ku tageen deegaanada maamulkaasi gaar ahaan magaalada dhuusamareeb sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka heer federaal ah oo la filayo in la qabto sanadda soo socota ee 2020-ka bilowgeeda xaliim yaray oo u mahad celisay hoggaanka galmudug ayaa sheegtay in maamulkaasi uu ka mid yahay meelaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashooyinka soo socda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa dadaallo badan iyo diyaargarow ugu jiro doorashooyinka qaranka oo weli la isku hayo sida u wajahaysa doorashada sigasabaha ahaatee xaliim yaray ayaa sheegaysay in doorashooyinka codeynta la geyn doono maamul goboleyada isla markaasina halkaasi ay shacabweynaha ku codeyn doonaan xildhibaankay rabaan soo dooran doonaan dhinaca kale khayre markaan yaryareynay gabdhaha lama guursan jirin haddii aan la samaynin arrinkan ayuu yiri munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday muqdisho ayaa lagu dabaaldegayay aas-aaska ciidamada asluubta soomaaliyeed oo maanta ku beegneyd 10 sano kadib
waxa uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali kheyre khudbad qiimo leh ka jeediyey xafladda oo ku dheeraaday shaqada iyo sida ay qaranka muhiim ugu tahay ciidanka asluubta soomaaliyeed markaan dhallinyaro ahayna ayuu yidhi waxaan gabdhaha markii la guursanayo ay dalban jireen alaabta lagu sameeyo xerada asluubta ee jiifka ah ayuu yidhi maser kheyre gabar kasta oo la guursan jiray waxay dalban jirtay alaabta asluubta lagu sameeyo waa ciidanka asluubta xeradeedee islamarkaasna dhihi jirtay adigoona alaabtaasi ii soo gadin oday ima guursan kartid waxa uu ku dheeraaday nidaamka cadaaladda ee dalka horseed ugu noqon karaa asluubta oo ah kuwa dadka dhaqan celiya islamarkaana ay u sahlaan maxaabiista ay ilaaliyaan inay baraan fursado ay ku shaqaysan karaan wuxuu yidhi askariga asluubta soomaaliyeed waa qof lamid ah bambo gaanjada laga saaray oo loo dhiibay shaqada ay hayaan waxaa lagu qiyaasi karaa ayuu yidhi dhibkaasi oo kale ayuu yidhi ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ugu dambeyntii waxa uu sheegay in wasiirka koowaad ee xukuumadda mudane xasan cali kheyre ayaa waxa uu sheegay in dib u dhis uu ku jiro ciidamada qalabka sida haba ugu horeeye kuwa asluubta ee anshaxa dhisaya ayuu yidhi dib u habeyn xooggan ayaana lagu wadaa waxa uu cod dheer ku sheegay in farayna wasiirka cadaaladda abukaata xasan xuseen xaaji inay cadaaladda ka shaqeeyaan maadaama cadaaladdu ay tahay muhiim islamarkaasina ay tahay lambar kow in dalka la hirgeliyo iyadoo lasii wadayo dib u habeynta ciidamada lagu sameynayo anigoo u mahad celinaya ayuu lataliyayaasha qeybta libaaxa kasoo qaatay in cadaaladda dib u habeyn lagu sameeyo cadaaladduna waa jirta wuxuu yidhi cadaaladduna waa jirada dowladnimada ayuu kusoo gebagabeeyey wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaare xasan cali kheyre si kastaba haatee xasan cali kheyre ayaa arrinkaasi bogaadiyey islamarkaasina ku tilmaamay mid aada u wanaagsan sida hadda ay u socoto qalabka ama qolada maamusha asluubta dhinaca kale kenya oo tallaabo deg deg ah ka qaadaysa wasiir janan iyo ciidankiisa ku sugan mandheere islamarkaasina la doonayo maalmaha soo socda in laga soo saaro qeybaha ka mida kenya dowladda kenya ayaa ka fiirsanaysa qaab ay ula dhaqmi lahayd wasiirka amniga jubbaland cabdirashiid janan iyo ciidamada uu hogaamiyo oo fariisan ka samaystay deegaano ka tirsan magaalada mandheera ee gobolka waqooyi bari cabasho laga gudbiyey wasiir janan iyo ciidankiisa ayaa gaaray madaxda ugu sarreeya ee dalka kenya oo qeyb ka yahay wasiirka amniga gudaha kenya waxaana wararku ay sheegayaan in kenya ay ka fiirsanayso qaabka ay u wajahi lahayd amuurtaasi islamarkaasina haddii wasiir janan waxban usoo kordhi karin halkaasi ay ka eriso warqad cabasho ah oo ka timid maamulka magaalada mandheera ayaa gaartay wasiirka amniga gudaha kenya taas oo walaac loogu muujiyey xaaladda amni ee deegaanada ay fariisinka ka samaysteen ciidamada jubbaland ee kasoo cararay gobolka gedo halkaasi oo ay gudaha u galeen ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya wararka qaar aan helayno ayaa sheegaya in dowladda kenya ay maalmaha soo socdo qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo ka dhan ah ciidamada wasiir janan ee ku sugan magaalada mandheera ee gudaha dalkaasi kenya dowladda kenya ayaa la rumaysan yahay inay kaabayso ciidanka jubbaland ee doonaya inay dagaal kula qaadaan ay dagaal kula wareegaan gobolka gedo gaar ahaan degmooyinka ay soo galeen ciidamada dowladda islamarkaasna la rumaysan yahay inay garab xooggan siinayso dowladda kenya ayaa cadaadis xooggan ugu imaanaya afrika islamarkaasna waxaa la leeyahay faragelinta aad ku haysaan dowladda federaalk soomaaliya waa inaad daysaan islamarkaasina aad faraha kala baxdaan wasiirkana hoosta ku haysaan ugu dambeyn waa inaad banaanka keentaan si kastaba ahaatee xiisadaasi ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina waxaa loola jeedaa halkaasi in ugu dambeyn lasoo saaro wasiirkaasi dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo faysal cali waraabe weydiistay inuu u fududeeyo tegista hargeysa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka soomaaliya ayaa shaaciyey in hogaamiyaha xisbiga ucid uu madaxweyne farmaajo si kulul ula hadlay markii ay ku kulmeen caasimada beljim ayaa layidhi mahdi maxamed guuleed khadar oo deegaan doorashadiisa ay tahay hargeysa xuseyna in hogaamiyaha dalka uu si difaacay ayaa soo bandhigay hadallo ay labada dhinac isku wadaarsadeen kulanka farmaajo iyo faysal cali waraabe oo qabsoomay julaay 18-2018 ayaa diiradda lagu saaray wadahadalada soomaaliya iyo somalilan faysal cali waraabe muddo dheer baani isnaqaanay ayuu yidhi waa adeerkay waa muwaadin qof taariikh badan leh siyaasi rug cadaa ah brusel waanu isku aragnay waanu ku sheekaysanay ayuu yidhi mahdi guuleeda
علي خليف كلير مدحوينيه خاتم استيدا يا قيبك اها اس ارقا منسولين تي او كدب قوح اد ابضان سو ابو ريس المركاسين براها برشد لو سوفا فيي وحو راعي مدحوين فرماجة نوا اس ارق نيمركي اي مدحوينها اس اركين انيقونا قوب جوق بان او اها ايوري كلان ادك ايو يوري مدحوين فرماجة او لحط لي مهدي ايا وحو انتاس الراعي وحيابها صومالي لان تبانيس ايو كهد لي وحيابها دادك صوماليد اي مركز كشك كشك كشكتان ايو كهد لي فيسل عري ورابي وحو كهد لي وده هذا الذي او يري مدحوين فرماجو انتي ادجوكتي ما اي سندخاخ مرك مدحوينه واس دفاعا وحو نيري ولالو اينو بوك عصوب فرنه او دي صوماليد با تحي انيان ديار بان احي بردو هرقيس ايو يير ايو يري wada hadalada wuxuu yiri wada hadalada aan bilownay is afgarad iyo guul buu ku soo dhamaaday ka odayeen ahaan adiguna ayuu yiri isagoo gacna waxa yiri isagoo qanacsan oo macquud ah oo raba in wuji cusub iyo bag cusub ayay kala tageen ayuu go ku soo gabagabeeyay ra'iisul wasaare ku xigeenka ninka lagu magacaabo mahdi hadalka mahdi ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay taagan tahay dood ku saabsan in farmaajo booqdo hargeysa walow maamulka muuse biixi cabdi uu gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay si markaasna gaashaanka u daruuray hadalhayntaasi ayaa timid kadib markii labada madaxweyne ee ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha itoobiya kaasoo ay wada aqbaleen inuu kala dabqaado inkastoo arrintaasi aada loo dhaliilay islamarkaasna la leeyahay ma wanaagsana reer soomaalilandna ay gaashaanka u daruureen halkaa naga daawanaysaan waa calasida media fadlinala joogo subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waxiisa leh.